kulanti wacan oo wanaagsan halkani waa Gara TV qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxa kamida wufti ka socday dawladda waddanka Djibouti oo loo xil saaray qiimeynta xiisada ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa markii ay booqdeen Mandheere kadib ku wargeliyay dawladda waddanka Kenya in ay Soomaaliya ka garleedahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafti Garaan oo iska diiday inuu bilaabo doorashooyinka aqalka sare xilli wali uu khilaaf ka taagan yahay qorshaha doorashada ee dalka. Dowladda Soomaaliya oo xilka ka ceyrisay gudoomiyihii gobolka Gedo iyo Xiisad cusub oo ka taagan gobolkaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shaaciyay in dalka Itoobiya uu joojiyay faragelintii uu ku ahaan jiray dalka Soomaaliya tan iyo markii uu xilka qabtay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roblana wuxuu dardaaran culus u jeediyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya isagoo una sheegay inay la xisaabtami doonaan. Iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo amar ku soo rogay mid ka mid ah gawaarida ay isticmaalaan shacabka magaalada Muqdisho. Intaas waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan warka Gara TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan fadlan daawada haddii joogta xilligii salaada soo tuka waajibka la dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeynay wafdi ka socday dowladda dalka Djibouti oo loo soo diray qiimeynta xiisada ka dhaxalaysan dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii dambeeyay socdaalada ku kala baxshay qayb ka mid ah dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa xukuumadda Nairobi ku wargeliyay in meelaha qaarkood markii ay qiimeeyeen ay dowladda Soomaaliya garta leedahay. Wafdiga ka socda dowladda waddanka Djibouti oo isku jira diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan ayaa sheegay inay ku soo arkeen meel aan sidaasi uga fogeyn magaalada Mandheere ciidamada maleeshiyada oo dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda kuwaas oo ay dowladda Kenya u toobareyso inay ka hortagaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan xuduudka labada waddan. Arintaas oo ay sheegeen in Kenya looga garleeyahay isla markaasna Kenya ay u muuqato inay ku hayso daandaansi Soomaaliya iyadoo doonaysa in gudaha dalka Soomaaliya ay ku yeelato saameyn. Ilaa muhiim oo ka tirsan xukuumadda Nairobi ayaa warbaahinta gudaha dalkaasi u sheegay in xukuumadda Nairobi ay ka niyad jabsantahay gudigii dhexdhexaadinta ahaa ee loo xil saaray inay tagaan xuduudka labada waddan ayna soo qiimeeyaan xiisada dhabta ah ee ka jirta gobolka. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay san markii hore ta filayeen in gudigan ay la imaan karaan qorshahan balse ay doonayeen oo kaliya inay gudigu soo kormeeraan goobaha kadibna ay la tashiyo la sameeyaan xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho si markaasi kadib loo shaaciyo qorshaha labada dhinac iyo waxyaabaha isku hayaan. Guddiga ka socda dowladda dalka Djibouti ayaa la sheegay inay si xurdhac Kenya ugu sii wargeliyeen in ay Soomaaliya ka garleedahay markii ay booqdeen qaab xuduudeedka iyo qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay ku doodeyso iyo midda Kenya ay ku doodeyso iyo sida ciidamada dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda ay ugu sugan yihiin gudaha meelaha ay ka arimiso dowladda waddanka Kenya gaar ahaan meelaha sidaasi uga fogeyn magaalada Mandheere oo ay ku sugan yihiin wasiirka amniga Jubaland iyo wafdi uu hoggaaminayo. Waxa la sheegay in xukuumadda Nairobi sidoo kale looga baaqay in marka horeeta ay dib ula baxdo ciidamadeeda isla markaasna ciidamada maleeshiyaadka iska saarto si loo hubiyo xaaladda xuduudka kadibna loo soo saaro warbixin rasmi ah oo la xiriirta arrimaha gobolka iyo sida labada waddan arintooda lagu xalin karo. Kenya ayaa markii hore ta filaysay in arintu ay ku ekaan doonto warbixin labada dawladood iyo gudigu ay ka wada hadlaan balse waxa ay noqotay warbixin gudigu ay xor u yihiin inay eedeynta saari karaan cidii ay doonaan isla markaasna ay u arkaan in labada waddan ay gardaran tahay kadibna loo gudbin karo urur goboleedka IGAD si urur goboleedka IGAD uu go'aan kaga gaaro. Dowladda waddanka Kenya waxa la sheegay in hore kulan uu la qaaday gudigan isla markaasna ay kala hadashay in aan la shaacin cidda gardaran ilaa iyo inta labada waddan ay sidoo kale ta gudigaas ay kala kulmayaan Kenya dib loogu soo celiyo waxyaabaha xuduudka lagu soo arkay. Inkasta oo gudigan aysan warbaahinta la wadaagin qorshahan haddana waxa la sheegay in Kenya si qorudhac loogu sii sheegay inay qaadan karto dambiga ugu weyn ee xiisada labada dal ka dhaxalaysan ee dhinaca diblomaasiyadda iyo xuduudka maadaama
maadaama dawladda Kenya ay marti gelisay koox ka soo horjeeday ciidamada qaranka oo sida hadalka lagu yiri qaar ka mid ah warbaahinta gudaha dalka Kenya ay ino ka soo xiganay. Dawladda Kenya ayaa horey ugu doodaysay inay Soomaaliya kaga garleedahay xiisada labada wadan, balse waxay iminka u muuqataa inay jab weyn kala kulmayso guddiga dhexdhexaadinta ee loo soo diray qiimeynta xuduudka iyo waxyaabaha isku hayaan Soomaaliya iyo Kenya. Dawladda dalka Djibouti ayaa iyadu qaadatay doorka dhexdhexaadinta, waxaana guddigan urur goboleedka IGAD iyo midowga Afrika ay kor kala socdaan inay xiisada soo qiimeeyaan isla markaasna ay keenaan cidda sida rasmiga Gardarada u leh ee sababtay in xiisada labada wadan ay cirka isku shareerto, taas oo meesha ka saartay xalkii diblomaasiyadeed ee labada wadan ay gaari kareen. Dhowr jeer qoreysay dawladda Soomaaliya ayaa ugu yeertay Kenya inay joojiso faragelinta, balse dawladda Kenya ayaa ka dhagaadeeytay. Cawaaqibkii ugu liitay ayaa ahaa markii dawladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay gabi ahaanba xiriirka u jirtay xukuumadda Nairobi ka gadaal markii lagu eedeeyay dawladda Kenya in ciidamada maleeshiyada ay ku tababarayso gudaha dalkeeda ayna doonayso inay ku qalqalgeliso amniga Soomaaliya iyadoo doonaysa inay iska hor keento ciidamada maleeshiyada oo Soomaaliya iyo kuwa dawladda Soomaaliya ku sugan gobolka Gedo. Ilaa iyo haatan lama oga sida urur goboleedka IGAD iyo guddigan dhexdhexaadinta ay ku wajihi doonaan xalinta labada wadan, balse waxaa la sheegay dawladda inay ka niyad jabsan tahay qorshaha ay guddigan u wajahayaan qiimeynta guud ee ay sameynayaan, waxaana sidoo kale la sheegay inay suurtagal tahay in xukuumadda Nairobi ay dib ula laabato kalsoonidii ay u haysay guddigan ee ka socday dawladda dalka Djibouti. Dhowr jeer horeeyte ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo isku dayay inuu dhexdhexaadiyo madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya uu ku guuldareystay kadib markii labada wadanba ay ku guuldareysteen inay dhaqan geliyaan qodobadii ay ku heshiiyeen. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya ayaa dhowr jeer ku kulmay magaalada Nairobi iyo magaalada Addis Ababa, kulamadoodina waxay noqdeen kuwo aan dhaqan gelin. Guddigan urur goboleedka IGAD iyo midowga Afrika ee dusha kala socdaan ayaa la filayaa inuu go'aanka madanbeysa soo saaro, taas oo xalka Soomaaliya iyo Kenya laga filayo inay ka soo baxdo maadaama labada wadan ay dhexdooda heshiiska gaari waayeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis Lafti Gareen waxaa lagu soo waramayaa inuu iska diiday qorshihii doorashooyinka aqalka sare ee ku qaban lahayd Koonfur Galbeed xilli khilaaf xulus uu ka taagan yahay doorashooyinka wadanka. Cabdi Casiis Maxamed Xasan Lafti Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa war saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay inuu joojiyay in doorashada aqalka sare laga qabto deegaanada Koonfur Galbeed ilaa iyo inta laga helayo dib u heshiisiin waarta oo doorashooyinka Soomaaliya oo dhan loogu dareerayo. Cadiisays Maxamed Xasan Lafti Gareen ayaa la sheegay inuu kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, taas oo sahashay inuu guud ahaan badiido qorshihii doorashooyinka aqalka sare ee lagu qaban lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyo magaalada Baraawe. Waxa uu sheegay inuu go'aankan uu qaatay si shacabka Soomaaliyeed loo badbaadiyo loogana hortago falal sababi kara in dalka Soomaaliya uu dib ugu laabto foodadii iyo qalalaasihii. War ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu xusay in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Baydhabo ay soo jeediyeen in doorashooyinka aan la qaban maadaama uu khilaaf hareeraya doorasho Soomaaliya laga qabto xilligan iyadoo heshiis la ahayn ay sababi karto in dalku uu foodo isku bedelo. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la sheegay inay go'aansadeen in madaxweynaha ay kula taliyaan inuu ka fagaado wax walba oo dib u dhigi kara dowladnimada Soomaaliya, taasoo la soo wariyay in ugu dambeyntii Cabdi Casiis Maxamed Xasan Lafti Gareen uu hoosta ka xariiqay una qaatay. Diidmadan Lafti Gareen ee doorashooyinka waxay dhabarjab ku tahay dowladda Soomaaliya oo doonaysa in Koonfur Galbeed ay noqoto golaha koowaad ee laga bilaabo doorashada aqalka sare, taas oo buduug u ahayd in dowlad goboleedyada galmudug Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay wada jir u bilaabaan doorashooyinka aqalka sare, taasina ay sababi lahayd in Jubbaland iyo Puntland lagu cadaadiyo inay dhammaystiraan qorshaha doorashada. Dawladda Soomaaliya ayaa isku dayay badan oo ay u sameysay dhinaca doorashooyinka noqdeen kuwa guul dareystay, waxaana ku doonaysay in doorashada ay xilligeed ku qabato, taasoo iminka ah moodidba inay dhaaftay maadaama markii saddexaad ama markii labaadba uu fashilmay qorshihii guddiga doorashooyinku ay soo saareen ee la xiriirtay in la bilaabo doorashooyinka aqalka sare. Guddigan doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayaa la sheegay inay doonayaan inay dedejiyaan qorshaha doorasho ee dalka, halka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aysan guddigan wax qorshaha wali aysan ku soo darsan.
Abdi Aziz Maxamed Xasan lafti garan waxa la sheekay inuu gabi ahaanba xukuumadda Soomaaliya iyo dawladda dhabba ku wargeliyay in doorashooyinku ay u baahan yihiin waqti la siiyo isla markaasna la isku yimaado heshiis xal ah oo dhinacyada kala duwan ay isku raacsan yihiin. Dawladda Soomaaliya ayaa xilka ka ceyrisay gudoomiyaha gobolka Gedo iyadoo gudoomiyaha cusubna halkaas uu magacowday. Wasiir ku xigeenkii arrimaha gudaha Jubbaland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo haatan xukuumadda Soomaaliya la shaqeeya ayaa xilka qaadis ku sameeyay gudoomiyihii gobolka Gedo ee garabka dawladda kadib wareegto ka soo baxday 14kii bishaan ee January. Wareegtada ayaa lagu sheegay in xilka looga qaaday gudoomiyihii gobolka Gedo ee dawladda Soomaaliya Ismaan Nuur Haaji Macallin oo asagoo xilkaasi loo magacaabay gudoomiye cusub oo lagu magacaabo Axmed Buule Gareed. Waxaa la sheegay in xilka qaadistaan ay dawladda Soomaaliya gadaal ka taagneyd oo ay soo abaabushay sida ay sheegeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Gedo. Macallin oo inta xilka hayay aad uga taxadaray in dawladda Soomaaliya laga qabsado gobolka Gedo ayaa la sheegay in ugu dambeyntii ay seefto asaga la tagtay. Inta xilka hayay macallin oo waxay ahayd tan iyo markii ciidamada dawladda Soomaaliya gobolkaasi la geeyay iyadoo dawladda Soomaaliya ay la wareegtay amniga guud ee gobolka Gedo. Waxuu markaas ayta ku eedeen jiray maamulka Jubbaland iyo dawladda Kenya inay faragelin ku hayaan arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale ta gudoomiyaha cusub ayaa la faray inuu si degdeg ah xilka u la wareego xilka loo magacaabana oo uu la adeego shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidamada ku sugan gobolkaasi Gedo sidoo uga shaqeyn lahaa inay amniga xoojiyaan. Xilka qaadistaan ayaa ku suwaadeysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay marba marka ka dambeysa ka sii daraysay xiisada gobolka Gedo ee u dhaxaysa dawladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Arrintan ayaana saameyn ku yeelatay doorashooyinka guud ee dalka ka dhacaya maadaama Jubbaland iyo dawladda Soomaaliya ay isku mari waayeen. Xil magacaabistan uu sameeyay wasiir ku xigeenkii dawlad goboleedka Jubbaland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo haatan la shaqeeya dawladda Soomaaliya ayaan la ogeyn sida ay wax ugu dhibi kartay amniga gobolka Gedo iyo ciidamadii ku sugnaa gobolkaasi Gedo. Waxaa la soo wariyay in macallin uusan ku faraxsanayn in dawladdu xilka ka qaado, waxaana la sheegay inay suurtagal tahay in macallin uu ciidamo gaar ah sameysto si uu ugu biiro maamulka Jubbaland ama uu u noqdo fallaaga kale oo ka soo horjeeda dawladda Soomaaliya. Muddadii uu xilka hayay waxa uu gacan bare ku qabtay amniga guud ee gobolka Gedo, asagoona dawladda Soomaaliya ku gacan siiyay in maamulka Jubbaland ciidamadii taageersanaa guud ahaanba gobolkaasi laga saaro. Dawladda Soomaaliya tilaabadan ay qaaday waxa ay sidoo kale ta 10 laba ilaa waar u tahay shakhsiyaadka taageersanaa in dawladda gobolkaas ay la wareegto iyagu horboodayay oo dhamaantood xilka laga ceyriyay una ugu dambeeyay gudoomiyihii gobolka Gedo macallin oo ay iminka dawladdu xilka ka qaaday. Madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shaaciyay in dawladda waddanka Itoobiya ay faragelintii ka daysay dalka Soomaaliya tan iyo intuu xilka qabtay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha gobolka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu sheegay in isbedelkii weynaa ee ka dhacay dalka Itoobiya uu deegaanka Soomaalida iyo hoggaamiyaha ka yaa u horseeday baraare iyo barwaaqo iyo xurriyad ballaaran waa sidoo hadalka u dhigay. Mustafa oo la hadlayay mid ka mid ah warbaahinta kooxda shacabka Soomaaliga waxa uu sheegay in xisbiga barwaaqo ee haya talada Itoobiya uu guul ka gaari doono doorashada dhacaysa dalkaasi ee bartamaha sanadkan. Mustafa ayaa waxa uu ku dheeraaday horumarada dawladda Itoobiya ay gaarsiisay gobolka Soomaalida wuxuuna sheegay in dadka gobolka Soomaalidu ay codkooda sii doonaan xisbiga uu hoggaaminayo Abiy Axmed. Mustafa Cabdir madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ayaa dhinaca kale tana waxa uu sheegay in xilligan dawladda Itoobiya aysan jirin wax faragelin oo ay ku hayso Soomaaliya. Waxa uu sheegay uuna qiray in dawladdii hore ee Itoobiya ay si weyn u faragelin jirtay arrimaha Soomaaliya ayna gacanta ku haysay balse iminka arrintaasi laga tagay isla markaasna dawladdu ay u shaqeyso in ay wadamada gobolka oo si saaxiibtinimo u wada qabsado horumarkooda iyo amnigooda. Madaxweynaha Soomaalida ayaa si weyn u laleeciyay maamulkii dawladdu weerartay ee TPLF wuxuuna sheegay inay dhibaato xoog leh ku hayeen dadka Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay inay diyaar u yihiin sidii ay wada shaqeyn lahaayeen dalalka ku yaala bariga si loo dhameeyo dhibaatada kala duwan ee wajahayaan.
waxa uu sheegay madaxweyne Mustafa Cabdir in markii ay dalka Itoobiya ka arrimaysay TPLF ay Soomaalida faragelin xoogan ku haysay isla markaasna ay dhibaataysay dal ahaan iyo dad ahaanba balse imika uu sheegay in Abiy Ahmed uu arrintaasi joojiyay Itoobiyana imika ay faragelin ku hayn Soomaaliya hadalkani kasoo baxay Mustafa Cabdir ayaa ku imaanaya xilli guud ahaan dalka Itoobiya ay ka taagan tahay qalalaasa siyaasadeed iyadoo gobolkii Tigreegana la soo warinayo in quli ay dagaaladu ka socdaan halka sidoo kale ee xuduudka u dhaxeeya Itoobiya iyo sidoo kale Suudaan ay dagaal ka jiraan Mustafa Cabdir waxa uu sheegtay in barwaaqo weyn uu gobolka Soomaalida gaaray tan iyo markii Abiy Ahmed uu xilka si rasmi ah u la wareegaya Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobland wuxuu dardaaran culuus u jeediyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dawladda asagoona sheegay inay isla xisaabtan sameyn doonaan Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobland oo si weyn ula falgalaya xaaladda dalka doonaya in sare loo qaado hay'adaha garsoorka waddanka ayaa waxa uu qodobad ka jeediyay kulan magaalada Muqdisho lagu soo xiray oo sanadla oo looga hadlayay garsoorka waddanka Ra'iisul Wasaare Roble ayaa uga digay hay'adaha garsoorka inuu cadaaladda ay fali waayaan bulshada Soomaaliyeed xilli muddooyinkii dambeeyay cabasho ballaaran la muujinayay waxa uu sheegay inuu ka warayay cabasho badan oo bulshadu ay ka muujiyeen garsoorka dalka taas oo uga digay baahda garsoorka inay ku sii adkaystaan waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay cabashadooda soo gaarsiiyeen loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan garsoorku u qaado tallaabo oo wax kaga qabanayo xaaladda waddanka gaar ahaan dadka cabashooyinka qaba Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in il gaar ah lagu eego dadka ayagu dhibaataysan ee la kulmaya tacadiyada iyo dhibaatooyinka kale ee u baahan in loo cadaalad sameeyo Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in shakhsi walba oo xilaya dhanka garsoorka lagu la xisaabtami doono dadka uu cadaalad sameeyo iyo kuwa uu cadaalad dareeyo asagoona sheegay in wax walba ay dawladda Soomaaliya doonayso inay isla xisaabtan geliso si looga gudbo musuqmaasuq iyo wax isdaba marinta Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in bulshada dhowr jeer oo hore ay cabasho u keenaan taas oo ka timid dhinaca cadaaladda wuxuuna sheegay inuu doonayo in la qaado tallaabooyin muhiim ah oo waddanka cadaaladda horseedi kara. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa soo saaray amarro ka dhana mid ka mid ah gaadiidka ay bulshadu adeegsato ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Ila muhiim oo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa warbaahinta qaar u sheegay in alaamaha amnigu ay isku afkarteen in magaalada Muqdisho laga joojiyo isticmaalka mootada labada lugood leh ee loo yaqaan dugdugleyda waxa ay sheegeen taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed muhiimadda ay leedahay in la joojiyo mootadan oo mararka qaar kood ay adeegsadaan dadka falalka amni darro sameeya Xamno kala duwan oo ka tirsan booliska ayaa sheegay in amarkani wali uusan dhaqan gelin balse laamaha amniga ay isku afkarteen in si rasmi ah loo dhaqan geliyo maadaama qaraxyo ismiidaamina laga cabsi qabo inay geystaan rag mootooyinkani wata. Goobaha laga joojin doono ama la isku afkartay in laga bilaabo waxaa ka mid ah wadada horumarta madaxtooyada Soomaaliya saliga muhiimka ee ciidamada ammaanka wasaaradaha qaar iyo meelo kale oo ay dawladdu cayimtay. Mootada dugdugleyda ayaa waxa ay ka mid tahay gaadiidka sida weyn looga isticmaalo magaalada Muqdisho waxaana mid ka mid ah gaadiidka aan wadooyinka ku xirnayn taas oo ka dhigtay in dad badan oo ka shaqeeya meelo kala duwan ay iibsadaan si ay shaqadooda ugu tagaan wararka aynu helay ayaa tilmaamay in goobaha laga jooji doono ay qayb ka tahay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo ah aagga sida weyn looga isticmaalo oo ay uga shaqeeystaan isla markaasna ay gaadiidka BLK oo kaliya halkaas uu ka shaqeyn doono arintan ayaa ku soo adeysa xilli boqolaal dhalinyaro ay adeegsadaan oo ay ka raasadaan nolol maalmeedkooda waxana lagu qaadayaa sida adeega ganacsiga oo adeegyo kala duwan kala gaarsiiya macaamiisha gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Fuute ayaa dalbaday in cadaaladda la xorkeeno dad shicib ku dilay gudaha gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug
حسن علي نور شوته أيه وح أو شيء جي إن محكمة إذا ماذا قلب كسداء جام برقوق بندو أنتو ده كفل دم بيدي ده كجي استدي جانته قلم دك وعلامه أملك قلم دك عصدي إن الجعان تقصو لقى شخصيات كذا كشعر ككوح سوقي دي جان خاص تجول كجي الجدود كارهان الدولات كبلن بلا وعصده وكلت الشيء إن ده كفل كاسي جيستي يكو كوريو سراكير إذا مضى كوح سوق الجبل كاسبة عدالة وشيء دونان وعو الشيء إن وان محكمة إذا مضى قلب كسيدا لغفر الدونات دي كان هذا قل مدوك أي نقبة دون تو واجبات كمحكمة داسي اللي وسمعي قدان يقبي أهم باوركيات كده وانا يسين قراتي فاقنتاس انتان كو كل مدونه وكان ورلمد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.